sida u jeedaan ba mindida ay rabaa inaan muxuu ahaay sheegan isku mudo marqaateenka ahay kulli la hawla wala quwwata alo ruba sidashada ebriya khrodo asabta sa ujran khrodo khrodo la hawla wala quwwata illa waxay qayb ka ahayd jiliinka aan ugu talagalnay inaan idin soo bandhigno. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت أنا سند أبو ديال كسر وهذا مركل إبراهيم شداد وبرتين جنرال كحصا وركا إن عيجا مدينة وحافديا بهدي حصا وركا نك أبو عروس عبد القادر على عسى كرنت سلو هذا هو هاي جود هاب بلش الصومالية محب بلش الصومالية ده برادر كي لاستيجا بيحرم عقل عقل سويش مياه جود هاب بلش الصومالية من البوتشوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gaar ahaana family xiisaa wararka meel walba aad ku kala sugan tihiin waqti waa idin wacnaado. Runtii annaga daawadayaasheena ma dhaano sida caadiyana hal qoysaa wadanaa dhammaanteen. Annaga waa idinkaga shaqaynaa channelka adinka iskale, la-aantiinu waa abaar, la-aantiinu wax jiri kara ama socon kara abeerataa malahan. Laakiin maalmahani waxoogaa waxaan dareemayaa in asxaabteen inaga yar caajiseen. Maxaa ku mashquulshaan asxaabay channelka kala kiciya viewska ha kordho. Kulama uu viewska kordho waxaan helaynaa fursadii aan idinkugu adeegi lahayn. Kirada gurigana meelay nooga soo dhacaysaa, waxaa idinkugu adeegi lahayn way soo baxayaan. Laakiin haddeertaan haddii ilaa hadda kirada guriga xitaa ma hayno. Way caadi iska dhiga asxaabta xoogaa subscribe-ka iyo like iyo share-ki waa xaggiina. Laakiin saaxiibadan ruuxan wax doono kale aad bay maalmihii ugu dambeysay u arkay. Waa muxuu ahay sheeg ayadu waa daawanay laakiin dhib ku jira ma taqaana. 24 saac waxaa dhaba hal mar in la daawado mugta daqiiqadii buu ku celinaysaa leey macna waxaa dhaba 24 saac kadib inaad ku soo laabatida laga rabaa daqiiqadaas views ma soo kordhinaysa macna. Wayay saaxiibo badan oo cudoo kamid ah waslaami ila sidoo kale qaar kamid ah saaxiibada inta badan commentyada ka soo bixiya iyo horta aan ka dhexgalay waxaan jeclaan lahaa bal family xiisaha wararka videoyadii ugu dambeeyay rudhaantii daawadayaal waxaa suurtagal inta badan inaan mashquulno inta badan in aysan diyaarno ahayn commentyada inaan diyaarino. Waxaan rabnaa marka oo haddii kadib aan samayn doonaa dhowr video marka aan muxuu ahaa ii sheeg haddii inoo suurageli weyso inaan idin xusno ha u qaadanina ballantii aan qaadna anaga mar walba waa ka dhabaynaynaa insha allah biidnillaahi alkariim. Marka dhowr video kadib waxaan samayn doonaa hal video aniga ninka odaygaa inaan isku imaano bal barnaamijka aan qabanayno inaan wada xusno inta video aan asxaabtii commentyada kasoo bixisa aan xusin. Videoga kii ugu horeeyey macnaha videoyadii ugu dambeeyey waxaan soo qabanaynaa videogii wariyey cabdishakuur shakra. Cabdishakuur shakra videogiisi commentiga ugu horeeyey waxay ahayd ifka official channel, sidoo kale cabdi daa'uud, xamdukuwiin, sidoo kale sahlan sahal, zeb ismaaciil ayaa isna ka mid ahaa dadkii commentiyadii ugu horeeyey kasoo bixiyey videogaas. Waxaa xigay videogii labaad oo yacni kaa kusoo xigay waxau ahaa videogii ani adigaan uga hadlaynay xaaladda abaaraha beledweyne wbigaaalada fatahaada wabiga. Hadda dadku way dhiban yihiin mogta, inta badanna muxuu afkeen wuxuu u bartay umahad celi. Wayahay saaxiibo badan ayaa kasoo bixiyey commentiga waxaa kamid ah oo ugu horeeya hani official waxaan jeclaan lahaa inaad booqataan subscribe ilaag la siiyo. Sidoo kale ismaaciil tube isna wuxuu kamid yahay bahda ku xiran xisaab wararka isla markaana kasoo bixiya commentiyada isaga laftigiisa subscribe dhaha. Sidoo kale hala booqdo. Sidoo kale muha aadan ayaa kamid ah Khadiija ee gabadhay ugu qoran tahay ayaa ina kasoo bixisay. Sidoo kale Xasan Cabdulaahi dhammaantood waxaan leenahay waa maasantiin. Saaxiibada kale aan ka gaar weynana iyagana maanan iloobin. Inta badanna waxaan xusnaa waa videoyada commentyada ugu horeeya. Runtii lama wada xusi karo haddii la yiraahdo inta commenty naga soo bixiso 1000 commenty ma wada xusi karno. Laakiin waxaan sameynaa inta ugu horeysa muxuu ahaa nasiibka u yeelatay aan xusnaa, kusoo horumar, kusoo dadaal in videoga ugu horeeya commentiga ugu horeeya aad noqoto. Waxaa kaloo jiray videogii wareysiga aad la yeelatay kooxda isku filan, waxaa ugu horeeyey SMP Tuwani, magacaas aad ugu adag yahay, isma tyub waa dadka safka hore kaga jira, muxuu ahaa Cabdi Adnaan, sidoo kale Khadiija Jibriil, mar kale waxaa kusoo laabtay isma tyub,
دمان انتي كومنتي دكا بحسنا ادبن وغماد علينينا قرب استاقينا وانا اذن كو امانينا رنتي سيدا مرور بقات نو ديري قلسان مرور بنا اد نو ديري قلسان دمان بلشة الصومالية كنتربيوشن كليا شقا عناقا نقو عليا هذا كور اقلان محيتري وحي محوها ايشاك وحي العقو حقي ذها وحي العقو حقي وحي هذا الله لكن ايشاك وحي شقاء انك حقي نواي وحي كنتربيوشن كالليدين كروا كلية وانا محوها ايشاك اد فيوز كبادسان لايك تبادسان اد محوها ايشاك كومنتي دان كردسان فيديو كحيقي فيك الاكو بيدو حواي فوحيسو ان لايا شي محوها ايشاك تيم كاميدا كوحدة اسم دانتو waan ka soo qaadanay Abwan Gesi ninka la bajin waayay sidoo kale waxa ayna ka mid ahayd muxuu aha Kachal iyo sidoo kale Fuxiso aad bay runtii ugu mahadsan yihiin sida ay waqtigooda qaaliga ay noogu horeen committee ugu horeen waxa ka mid ahaa Ismaaciil Tiib oo mar walba ahbahada xisaa wararka saaxiibka mar walba u taagan inuu ka soo bixiyo finalba aan soo dhigno oo ku dadaalo qofka ugu horeeya inuu noqdo aad buu maasayay sidoo kale Ramal Awale ayaa ka mid ah Shafi official ayni aday iyo Sahar Hussein dhamaantood iyo waliba saaxiibada kale ee yara ku jira kama wada gaaray inaan kulli soo wada xusno waxaan leenahay dhamaantiinba aad ba u maasantiin sidoo kale fiinka ka sagay waxa uu ahaa wareysigii magaalada Hargeysa teamka magaalada Hargeysa halkan ayaan ka wada salaamaynaa si wada jira muxuu ahaa Samira Keif iyo sidoo kale Yasmin Naleye iyo kamerista faraha fudud runtii Fadhi aad bay runtii u wada mahadsan yihiin commentiyada ugu horeeyay waxa ka mid ah Kunciil Cade sidoo kale Xaliim Xurmo Qaali Qurux iyo Queen Love boqorada jacaylka boqorada quruxda boqorada jacaylka waxa dhan isku wada qaaday waa ku siinay runtii waxaan aad kaaga mahadcelinaynaa sida inta badan aad ugu heelan tahay inaad muxuu ahaa ii sheeg commentiyada kasoo bixiso waxaa ugu dambeeyay videoyada aan rabnay inaan maanta xusno dadkii commentiyada ugu horeeyay kasoo dhiibtay Buraanburkii Maama Xaliimo Macalin Abikar ay u tirisay Naciima Mooge iyo seygeeda Nuruddin Axmed isku war ayaalinahay qoyskii lagu nastay ee lagu nagaado wiir iyo caano gabar iyo caano waxa kamid ah dadkaasi hani official umar walba iyana kamid ah saaxiibada joogtada ah ee xisaa wararka aad bay u maasan tahay waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe iyo like si sare isla markaana ajal ka booqataan wax badan baad ka heli doontaan sidoo kale follower channel ayaa iyana kamid ah sidoo kale qadiji jifil iyana aad bay u maasan tahay follower channel 2 sidoo kale qadiji jifil iyo maslax bas iyo hani official iyana hani waxay kamid tahay kronto ee saaxiibada mar walba kasoo bixiya commentiga aad bay u maasan yihiin sababta aan ugu daahnay inaan muxuu idin xusno wax kale ma ahan waa qiimeyn iyo qadarin iyo xushmad aad idin hayno sida aad adinka noo garab taagantiin ayaan mar walba anaguna jecelnaa inaan idin dhiirigelino kuwaral asxaabteenna oo u mahadcelinay waa xusnay barnaamijka maanta halkan u fadhinay way barnaamijka saaxiibayaal mar walba waxaan nooga barateen inaan barnaamijyo soo kordhino isla markaana aan waxyaabo aad ka heshaan sida darbaadkiina qaarkood ku jirtay inaan soo kordhino as ahaatee maanta waxaan rabnaa barnaamijyo cusub oo ka duwan wareysiyadii hore aad halkan uga daawan jirteen oo aan dadka la yeelan jirnay barnaamijyo ka duwan kuwaas oo ah in aan soo bandhigno bal filin cusub oo markaasi noqon doona filin ay waxyaabaha ku jira aad soo jiidan doonaan oo ka duwan filimaanta imika ay dadka iska daawadaan oo sida caadiga ama riwaayadaha ah ama sheekooyin gaabanka ah laakiin filinkan waxa uu wataa action ama ficillo ka duwan ficillada aad ku barateen filimaantii hore aad daawan jirteen jinaadaha ama TV-da Soomaali laga daawado marka arrimahaas bal waxaan jecel lahaa inaan koronto wax ka weydiiyo oo nagu ama qaado Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaral aad badan maasan tahay runtii sida aan hore idinkaga ballan qaadnay mar walba waxaan isku dayi doonaa in hadba wax bulshada Soomaaliyeed muxuu ahaa xiisa geliya channelka magaciisa waa xiisaha wararka xiisaha wararka kaliya macnaha warar inaan soo tabineyno micnaheedu ma ahan laakiin waa wax walba oo xiisa leh macnaha warna waa wixii cusub Soomaa xiisihiina waa meeshii waxaan ka marnay runtii hore waxaa idinkugu sheegnay inaan bilaabi doono filimaan cusub wax walba la ballan qaadana waqtiga ay leeyihiin sida muxuu ahaa ii sheeg aan wada ognahayna wax walba xaq Allah ay ka qoran yihiin inay muxuu ahaa wixii waqtigoodi gaaraan runtiina waxaa socda qoraallada filimaan cusub oo aan la kaashanayn dad abwaana oo ku xildheeray qoraalka filimada
waxaan rabnaa inaan bilowno filimaan aan isleenahay kuwa taxanaha noqdaano sidoo kale waxaan rabnaa inay noqdaan kuwa ayagana muxuu ahay sheekh ku saleysan dhacdooyinka iyo arrimaha jacaylka iyo wax lamidka ah hadda aniga ninkaanna waxaan ka mid noqon doonaa meesha isaga laadarka yahay aniga actor aan ka noqon doonaa actor markuu isaga yahay anigu laadar aan noqon doonaa mar walbana waxaan isku noqon doonaa bilcagsi weliba saaxiibkay wuxuu jeli doonaa arrimaha jacaylka aad ugu xileeraa aad iyo niyo horta dhanka uu hinta iyo maaragtay inkastoo wax xariga ka bartay markii uu hinlila iyo jacayl saa u yoolayaaba indhaha caashoqo gacal heesta kugu soo dhacayso rojid baraha ku soo dhacday iyadoo meel ka daara haddii aan soo maro weyna aqabanaya fadhiisa lug lay galaa nin maca kugu dhacay isdejiya laakiin niyahow ii sheeg waagii horta aan dhalinyarada hadda waa yara €900 jacaylka intaana muxuu ahaa ii sheeg lagaa naxsanin ka hor arrimaha jacaylka aada ugu xildheereed hadda xoogaa waa yara cuslaatay waxaan xasuustaa laba gabdhood oo walaalo ah oo isla dhashay oo mataana ah mid aniga aan shukaansanahay mid adiga aan shukaansanaysa waa gala garan weysa labada gabdhood ilaa iyo hadda inkastoo korta waqti hore ay ahayd horta qisada waxay ka dhacday magaalada muqdisho adiga iyo koronto inkastoo aan daris mara qaarta waxaan isku darsan jirnay dhanka jacaylka jacayl wadaaga soomaalita erays maloo hela jacayl wadaag weli wadaag waxaa ladhaha waa jirtaa oo adiga wax walba wadaagaas ayaa waxaan galay laba gabdhood isu eg oo mataana ah nigu dhibaatada jirta waxay ahayd si walba oo yar ilaa iyo hadda oo laga joogo macnaha todobaatan oo maazaad sana umeyna asxaabey dhinka cabdiqaadir ilaa hadda oo qul laa shaqo kii baanaya tiisoo sakaysana ku dhagaara aniga xaafada uga sii hormarayo oo yacni ka waqti badnaa uu imaana markuu imaado gabdhihii lama hadlaayo anoo isoo aadaa wuxuu leeyahay ewa tiida dalkee wadataa mar walba waxaa leeyahay taada waa tal oo muxuu aha diraca noocaasi noocaaso de mar qaar haddii iman ay dhacday inay soo bedelato waa maalinkaas waa lagu jiraa mararka qaar waxaa dhacay de macnaha adiga wataa iga maqlayd mugtahay marka lasima lukiraaye anaa guri imaanayo adeena badan oo waxaa jiray keliga aaday gabadhii kale dumaashada eeda waxaa dhahay markii qorshihi aan ku waday wixii meesha aawa wuxuu aa mawaalan tahay maxaa kuu dhahay ma xanuunsatay waa islaanta kale ku dhiganaa laa ilaaha ceeb araasraa way isgaranayaan inaan magacyadooda xusno ma rabno halkan ayaan muxuu ahaa ii sheeg halkan ayaan ka salaameynaa cabdiqaadir runtii filimada aan jileena waxaan rabnaa family xiisaha wararka waxaa joogo wixii kala joogaan dunida dacladeeda qaar waxaa jira kusugan magaalada nairobi waxaan rabnaa maadaama dhaqaalo buran uusan jirin aan rabno inaan bulshadeenu u adeegno si volunteer ah qofkii jecel inuu nagala qayb qaato filimadaas na garab istaagayo runtii waa soo dhoweyneynaa waana soo dhigi postigan waa soo dhigi doonaa muxuu ahaa ii sheeg dadka nagala qayb qaadan doono fanaaniin ayaa ku jiro dadka qaar waxa ay yeelan doonaa waxa loo yaqaano special appearancy special appearancy waa xushmad aan soo qaadan doono dadka magaca ku leh muxuu ahaa ii sheeg bulshada dhexdeeda oo aan ka qayb gelin doono hal muuqaal ama wax lamidka inay riwaayadaha ama filimada qaar ay ka qayb galaan sidaasoo ay taha waxaan soo dhoweyneynaa kontaktiyadeenna waad haysataan whatsappka haddaba waad nagala soo xiriirtaan qofkii jecel inuu contribution muxuu ahaa ii sheeg uu ka qayb qaato filimadaas jilinkooda hal filin keliya maahan filimada waxay noqon doonaa kuwa taxanaa team aan abuuri doonaa dhaqaale iyo lacag waa iska imaan doontaa waa la heli doonaa ilaaha u qabnaa laakiin niyadhaddii aan xoojiyo macnaha midaas waxaa waaye maadaama filinka uu yahay taxane ama musalsal macnaha waxaa laga yaabaa laba guji keliya sooma laaban karaan iyo laba qof marka waxaa loo baahnaa marar qaar qof maamada jiro marar qaar qof dumaashnimo jiro marka macnaha de filinka labada qofe macnaha ku socdo macnaha gabara loo baahnaa qof kale qof wiyna mar qaar loo baahnaa oo macnaha awoogo jira ayo jesha marka intaasoo idil ayaa wax loo baahan doonaa dad kala duwan oo nagala qayb qaato marka waxaa asxaabta xiisaha wararka waxaan idinka codsaynaa inaad nagala qayb qaadataan si marka filinka uu noqdo wax qurux badan inagoona aan isku kaashanno runtiina marka jiliin la yiraahdo ani adiga muxuu aha idaacado badanaan muxuu ahaa ii sheeg riwaayada iyo filimaan kasoo sameyna marka taas laga soo tagana aniga koronto ahaana waxaan aqaanaa trikiska iyo qiyaanooyinka iyo indhisracaadka muxuu ahaa filimada runtiina muxuu ahaa waxaan jeclaan doonaa amaba aan isku dayi doonaa inaan bulshada soomaaliyeed usoo bandhigo wax ay isdhihi karaan indhisracaad hadda maanta halkan waxaan rabaa in kilib yar oborsamiinta maa lahaa oo ku aadan jiliinka in halkan aan uga soo bandhigno sibal bulshada qaar ka mid ah ay u ogaadaan khiyaanooyinka jiliinka halkan waxaa ii yaala mindi saadaadkoog ayo
asxaabey waxaan rabaa mindidaan aan u jeedaan in halkan aan isaga suro adinkoo arkaysiin inaan muxuu aan isku mudo kadibna aan iska soo siibo haddii allah awoodale u qadaro markaadkii ahaaanhadda kuma mudin ma cid loo haysta madalahanba marka waxaan rabaa inaan isku mudo adinkana haddii la aragtaan hadda waa u jeedaan soo mindi ma sidaa ujeedaanba mindidan ayaan rabaa inaan muxuu ahay sheegaan isku mudo laa xawla walaa qud alo ruma sidushada ebermiya kalado asxaabta saa u jiraan kalado kalado laa xawla walaa quwata ilaa waxay qayb ka ahayd jiliinka aan ugu talagalnay inaan idin soo bandhigno waa yahay daawadayaal waan filayaa inaad si aad uga hesheen isla markaana aad aragteen qaabka wax loo jira iyo khiyaanooyin ku jira naftigay mara inaa aad u naxan doora la ekaada hadda waxooga soo weynaaday hayo maxaa kaloo bilno xiga sidoo kale trigsid way badan yihiin hadda meeshan waxaa yaallo okay idib waxaa lagaa rabaa nabardhow ana ka waa nabardhowi karaa nabardhow walaa biyahan ishub biyahan waxaa lagaa rabaa hadda soo ma aragtaan inaan biyaha halkan ku shubaayo buuxinaa biyahan inta aan ku shubaayo haddana waxaan rabaa in muxuu aha ii sheeg ay sii nusqaamaan saa ujeedaanba way nusqaamayaan hay markaa cabtid biyaha waa cabaysaa waa dhamaynaysaa mar walbo aad sii cabaysidna waxay ka mid tahay muxuu ahaa isha khiyaanooyinka la sameeyo hadda mindidan mindidan dhulka waan ku tuuraya kowdhe kadib waa u wacaya gacantiedi soo geli kusoo laabanaydaawadyaalala socdo midiyaloqofmaloodaha waa ujeedaa mindidii weli gacanteeda ayay ku jirtaa oo iisoo laabatay waxay ka mid tahay khiyaanooyinka farid oka aan usii golno qaybihi kale ee barnaamijkeena marka biyin keligaa la caawinaa waa ukiraadeenbe wahagaag daawadyaal weli waxaa nagala socotaan janaalka xiisaha wararka waa koronto iyo kuwaral marka hadda waa filaya ina si aad uga hesheen qaybahaas aan soo bandhignay koronto maxaa kaloo inoo xidhi kuwaral aada umaadsan tahay runtii talo waa ti ilaahay anagu waad shanaynaa bini aadanaa nahay sidaasoo ay tahay dadaalku unbaa leenahay waxaan rabnaa family xiisaha wararka meel walba ay joogaan inaan la wadaagno dhowaan islamarkaana usoo bandhigno barnaamij bixi doona jimco walba galabkii ay la socon doonaan barnaamijkaas waxaan rabnaa in ayaga ay ka qayb qaataan annagana aan u noqono tabiyayaal waxay nala soo wadaagi doonaan sheekooyin ay noogu soo diri doonaan gmailka wuxuu ku qoran yahay channelku waa ka heli kartaan gmailkaasaad noogu soo diri kartaan waxaad noogu soo diri kartaan facebookeena xiisaha wararka sidoo kale telefon lambarka channelka ka muuqanaya aad noogu soo diri kartaan haddaad hoos ka weysi kartaa telefon lambarka waxa uu ku qoran yahay meesha kore ee bannerka oo muxuu aha sawirka ballaaran coverka ayaad ka heli kartaan halkaas ayaad noogu soo diri doontaan barnaamijka magaciisa waa isla fariisiin doonnaa laakiin waa barnaamij aan ugu talagalnay maadaama dhalinyarada inta badan aan lagu wada casuumi karin janalka xiisaha wararka in sheekooyinka qosolka ah barnaamijyada faniga ah waxyaabaha faniga ah ayagoo sheeko ah ay noo hayaan inay noo soo qoraan ay noo soo diraan qofkii raba in magaciisa la xuso waa xusi doonaa qofka aan rabin in magaciisa la xusana qaybaha hoose magacayga in la xuso ma rabo ha noo soo raaciyo qofkii rabana ha noo soo fasaxo ha idhaahdo muxuu ahaa magacayga oo aad xusi kartaan marka barnaamijkaas waa barnaamij aan ugu talagalnay in galab walboo jimcaa
dhalinyarada aan kaga qosol siino sheekooyinka qosolka noo soo qora waxyaabaha faniga noo soo qora dhacdooyinka noo soo qora annagana waan idinla wadaagi doonaa nala soo wadaaga annagana waxaan diyaar unaha inaan idin baahina haddii allah awoodala u qadaro barnaamijyadu way farabadan yihiin dooda ayaa jiri doona oo dhalinyarada khaasatan waxaa jira annaga gruub aan leenahay oo la yihahdo xiisaha wararka gruubkaas dhalinyarada ku jirto ayaa waxaan samayn doonaa intaan qodob dooda hor dhigno ayaan muxuu aha dhowr qofood aan ka soo sooci doonaa kadibna aan muxuu aha ii sheeg wareysi hadday noqoto muuqaal hadday noqoto cod inaan muxuu aha ii sheeg ayagana doorka dhalinyarada aan siino dooda aa usoo bandhigno ayagana waxay ka mid yihiin qorshayaasha dhow ee aan jecelnahay inaan hirgelino qalab aan sugaynaa oo noogu maqan yahay qalabkaas hadduuna soo gaaro waxaan bilaabi doonaa barnaamijyo lifa oo yacni si toos ah dhalinyaradii oo aan soo diyaarinay oo qadkii ku jira noogu diyaara inaan si life adiga anagani aan barnaamijkii aan idinkugu soo baahino waan rajaynayna insha allah guud ahaan daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabaynaa waa baahdii xiisaha wararka koronto iyo kuwaaral dhanka kamerada waxaa naga saacideeyey maxamed carabey waxaan u mahadcelinaynaa c k iyo sidoo kale cudoon intaa dib u kulmi doono dhammaanteed isku duban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa ay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu